hadda barbarkayga waxa fadhiya garyaqaan maxamed saalax oo kamid qareenada waaweyn ee somaliland qareenka waxaan wax ka weydiin doonaa hadal madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdiwshaley ka jeediyey sanad guradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbiga kulmiye madaxweynaha somaliland wuxuu ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda somaliland ee xeer lambar 2011 kaas oo ay maxkamadda sare ee dastuuriga somaliland iyaduna ay kala qaaday horo kala qaaday doorashadii golaha deegaanka iyo furista ururada somaliland madaxweynaha uu sheegay inuu go'aan ka gaari doono sharciyan madaxweynaha somaliland muxuu go'aan ka gaari karaa si awoodda madaxweynaha somaliland uu xeerkaasi ku hor imanaya ruuxantii waa run oo shalay toole madaxweynuhu khudbaddii uu ka jeediyey 20 guuradii xisbigii kulmiye wuxuu tilmaamay in uu ka hadlay go'aankii maxkamadda sare ay ka gaadhay cabashadii iyo dacwadii ay mudanayaal ka mid ah dadweynaha reer somaliland ay u gudbiyeen ayuu ruuxantii soo qaatay oo khudbaddii ku soo qaatay wuxuuse runtii aada mooddaa inuu u tarjumay si aan ahayn sidii maxkamaddu ay ruuxantii go'aanka ay soo saartay 5-6 qodob buu xukunka maxkamadda sare u ahaa oo ay ka mid ahayd inuu dhaqangal yahay xeer labar 14-2011 oo xeerkaasu yidhi waa dhaqangal waxa sababtuna waxay ahayd waxaa jiray dee xeer kale oo runtii golahii markaa xilka ka degay uu jiray ruuxantii uu soo saaray oo la odhan jiray xeer number 14-2021 xeerkaasaa jiray xeerkaasu markuu jiray madaxweynaha ayaa mar ku soo celiyey qoraal uu leeyahay xeerkaas dib ha loo eego dabeetana muranka dadweynuhu wuxuu taagnaa xeerka 2021 waa dhaqangal iyo maaha ayaa murankiisu taagnaa taasaa keentay in ay maxkamadduna arrintaa ay dib u gasho oo mudanayaal muwaadiniin somaliland ihi ay cabasha xeerka ah ay ka muujiyeen dabeedna go'aanka maxkamadda sare wuxuu noqday in uu dhaqangal yahay xeerka lambarkiisu yahay 14-2011 kaasaa dhaqangala bay yidhaahdeen maxkamadda sare waxay ku dartay labaxa arrimo kale oo aan iyada laga dalban oo laga codsan ayay ruuxantii raacisay oo ay ka mid ahayd inay laashay dabarkii isku hayn jiray golayaasha deegaanka iyo ururada iyo axsaabta markasta oo ay gola degaan jiray waxaa la furi jiray ururada iyo axsaabta halkaasa xisbiyaduna ka soo bixi jireen dhaqankaasaynu ilaa 2000 aynu ku soo dhaqmaynay oo ay ahayd taasay maxkamadda sare markaa bedeshay waxay kaloo soo cusboonaysiisay oon hore u jirin malaha adduunkanaba aan laga aqoon doorasho toos ah oo xisbiyadu galaan in xisbi la doorto sida mudanaha iyo madaxweynaha loo dooranayo in xisbi la doorto ayay iyana soo kordhisay markaa waxay maxkamaddu laba arrimood bay markaa maxkamaddu isu soo gelisay oo waaxdii sharci dejinta iyo waaxdii dabaqaadda xeerarka ayaad mooddaa in go'aankeedu uu ku wada jiray markaa codsiga ay maxkamaduhu ay samayseen kaasuun buu ahaa haddaba xeerka ay markaa maxkamaddu ay go'aankeeda ku soo saartay ee ay tidhi waa dhaqangal faqradaha ku xiga waxay ku xidhay dabar bay ku xidhay isla xeerka laftiisa oo xeerku markii hore dhaqangal buu ahaa oo xataa faafinta rasmiga uu ku soo baxay oo waa kaas oo faafinta rasmigana uu ku soo baxay dhaqangal buu ahaa haddii aan intan dambe ee xukunka maxkamadda sare aanu raacin lahayn xeer dhaqangal oo fulaba u noqon lahaa laakiin nasiib darro xeerkii waxay ku xidhay dabar kale oo aad mooddo dadku inaanay fahamsanayn oo aanad mooddo inaanu madaxweynaha laftiisu aanu fahmin ood mooddo dad badan oo ka hadlay inaanay fahamsanayn waxa weeyaan waa anigan soo wado oo waxay samaysay waxay ku xidhay dabar doorasho la yidhaahdo oo doorasho toosa la yidhaahdo ayay barhaanti ku xidhay doorashona waxaynu u leenahay xeer la yidhaahdo xeer number 2019 ee soo baxay 2019 ayaynu leenahay xeerkaas wuxuu yaqaanaa 3 doorasho oo kala duwan golaha deegaanka ka wakiilada iyo ka madaxtooyadun buu yaqaanaa maxkamaddu markaa waxay soo kordhisay doorasho kale
oo toos ah oo lagu doorto xisbiyada iyo barka soo baxa iyo ururada lagu kala doorto ayay soo kordhisay marka waa doorasho cusub oo aan wali xeerkeedii iman oo ay tiri oo ay cadeysay in ay golayaasha qarankuna ay arka galaan marka dabarkaas bay ku xidhay ilaa iminkana waxaad moodaa inaan dadku aanay qaabkaas u fahmin inuu ilaa dabarka laga furo inaan xeer dhaqangelihi jirin maanta xeerkaasi waa mashruuc sharci halka madaxweynuhu ku khaldamayna ee waxaad moodaa in halkaa tahay oo wuxuu u haystaa maanta xeer 2014-2011 inuu sidii faafinta rasmiga lagu qoray inuu yahay uun mana aha ee maxkamadda fulinta haddii maxkamadda go'aankeeda la qaato oo waataynu ku wada qanacnay sidiisii loo qaato waa mashruuc sharci u yaala awoodda iyo ikhtisaaska golaha baarlamaanka maalinta awoodda ikhtisaaska golaha baarlamaanka ay dhaafto ee madaxweynaha uu saxeexo maalintaas uu dhaqangal noqonayaa maalintaasaana wax ka beddelka iyo kaabistiisa faafinta rasmiga lagu soo saaraya marka xeer hadda u yaalla in la fuliyaay meesha ma yaallo totali xeer hadda u yaalla in la fuliyaay meesha ma yaallo xukunka maxkamadda ee uu madaxweynuhu ka hadlayaana isaga go'aankiisa ayaa dabar ku xidhay xeerkan oo u diiday inuu maanta dhaqangalo marka insaa loo fahmo ayuun baan halkan anigu maanta usoo fadhiistay inaan loo fahmin in xeer dhaqangal ihi maanta golaha maanta dalkeenna yaallo oo xeer number 14 ah 2011 ah inuu dhaqangal yahay inaan loo fahmin unbaan ruhaanta halka usoo dhigay aanaan anigu ruhaanta halka usoo fadhiistay waana shaqo u taala baarlamaanka ee ma aha shaqo u taala madaxweynaha iyo cidda uu markaa mas-uulka ka yahay midnaba ma aha maalinta golahaasi uu soo ansixiyo ee baarlamaanka iyo guurtu ay ansixiyaan isaguna uu saxeexo maalintaas baa laga hadlayaa fulintiisa maalintaasaa laga hadlayaa fulintiisa maalintaas baana maxkamaduhu ka hadlayaan dhaqangelintiisa inta ka horeysana saas ayuu ruhaantii yahay intaasaan halkan ruhaantii aan usoo fadhiistay fahamkaasna inuu sidaa yahayna dee way caddahay oo go'aanka maxkamadda ayay ka caddahay ciddii doontaana dib bay ugu noqon doontaa xukunka maxkamadda sare xeerkii waxa uu horyaallaa golaha wakiilada somalilan khilaafkan iyaga dhexdooda ka abuurmay ee salka ku haya doorashooyinka madaxtooyada iyo furista ururada ma laga yaabaa inuu dib u ruuxo doorashooyinka hadda la filay dee waa bay muuqataa runtiyo maadaama uu muran iyo khilaaf uu had iyo goraale soo dhex galo golayaasha qaranka waxay dhib ku noqotaa dimuqraadiyaddii iyo doorashadii xaqa ahayd ee dastuurka uu noo jideeyey ayay dhib ku noqotaa waana xanaamsan inay dee talagal tahay loogu talagalay in doorashadu dib u dhacdo khilaaf lama abuuro ilaa haddii la abuuro waxaa loogu talagalaa uun in dimuqraadiyad jirtay dib loogu riixo oo ruhaantii dib loogu daro 2015-kii baynu garanaynaa sababihii dib loogu riixayay khilaafkaasi maantana waxaa taagan in ururo aan xeerkii haysan lagu dabiqi lahaa ama lagu dhaqi lahaa dhaqaalihii aan haysan weli aan golayaasha xitaa soo gelin in ilaa iyo madaxweynihii ugu sarreeyay dalku uu leeyahay ururaa furan tii oon wax u yaallaaba waxeeraho u yaallaaba aanay ruhaantii jirin maantada tan ayaa goluhu ansixinayay oo weliba khilaaf badani iyo gacanka hadal uu ka yimi ansixintii ururada ayaad arkaysaa weli ururadii baan si dhammaystiran loo ansixin weli xeerkoodii baan jirin weli dhaqaalahoodii baan lahayn haddana madaxweynaha iyo maamulkiisu waxay mar walba hadal hayaan waxa furan ururadii tiibaa dadkuna runtii aada moodaa inay run moodeen oo ay xaqiiqada ka fogan soomaalidan waxay tidhaahdaa been fakatay runi ma gaadho ayay ruhaanta yidhaahdaan marka waxa weeyaan carqalad hadalhaynta la hadalhaya ururaa furani waa carqalad la hordhigayo doorashadii madaxtooyada oo hadda 6 bilood wax in ka dhibani ay ruhaanti ay ka harsan yihiin wax kale maaha waa taasun in loo ogaado ayuun baan jeclahay inay taasu noqoto xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga ee CBA TV magaalada Hargeysa.